waxaan idin sheegayaa oday waayeelanahay dhiga boqol buu taagan yahay dagaal baan anagu u taagnahay inaan iska difaaca cadawga weerarka hororka ay ugu soo foole anaga waxaan madaxweynaha baab aan u dareenaa shirkeena maadaama ay shalay ay diideen ee naga xireen inuu isagana maanta u soo tagin oo kor isku qaado marka Itoobiya wax yacnihi lala shir lala yeeshto iyo wax la soo dhabeysto anagu midna maba aan dhihi laa wax la aamini kara maaha wax ballan ka soo bixi karana ma wax la soo dhabeystana maaha marka Itoobiya waxaan ugu baaqi lahaa abiy axmed iyo yani madaxdooda madaxweynaha dhan waxa ugu baaqi lahaa waxaan sharay ilaahayba idin siin maanta heli maysiin Itoobiya taariikhda loo dhigay way ogtahay haddii aysan dagaal iyo dhib rabin ha ka noqoto ka celinaynaana wax go'aana oo noo yaallo oo Itoobiya ka tuugsan ma lahan waxaan u aragnaa waxaan marka hore ka horreysiinayaa Itoobiya dhulka naga iyo badanada inagu haysa intaasoo waddano Afrika ah hanbad lahayn ay jirto si macaamila waddamada ula macaamisha marka hore waxay doonaysaa xaraam bay ahaayeen xaqi baa loogu yeero Afrika ka soo qayb gal baa yiri way diiday haddana ayadaa cusatay annaga Itoobiya nagu ciyaari karto shirkaasna xaraam buu naga yahay waayo wax dan oo nagu jira ma jiraan waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha oo gudbiyey dadka ay qusayaan ama hay'adaha ay qusayaan ama qaramadooda haataa igad ha ahaato ama jaamacadda carabta ahaato aad iyo aad dadaal u galay waxaan idiin sheegayaa oday waayeelanahay dhiigga boqol buu i taagan yahay dagaal baan anagu u taagnahay inaan iska difaaca cadawga weerarka hororka ay ugu soo foole waxaa kaloo intaas raacsan Itoobiya Soomaaliya bas uma socotee waxay u socotaa badda cas iyo jaamacadda carabta waa salaamantii waa naga haaraan shirkaas waa kii sharcigaa way diiday waxay codsatay kama qayb gelinaba waxaan ka hadlayaa shirkan shalay anagoo madaxweyneheena furay oo in la wada hadlo diyaar uu ahaa miiska hadalka uu furay ayagaa dhaheen ma imaaneyno mafahantay maadaama ay dhaheen ma imaano horta anaga soomaali baana anaga soomaali baana soomaalina waa mid mafahantay anagoo madaxweyneheena soomaaliya matalaya hadda shirkeena diideen anagana maanta ma umaleynaa madaxweyne xashim maxamuud inuu asagana maantooda uu aqbalaayo lanoo keenu shalay way diideen anagana maanta ma rabno shirkoodana waxba uma baahan badana anaga iskale bad ee bari dad buu haysanaa ciidam labada waa haysanaa ay waxay ku faanaan ay waxay gadaa dhigtay ayaga garanaayo ma fahantay annaga waxaan madaxweynaha baab aan u dareenaa shirkeena maadaama ay shalay ay diideen ee naga xireen inuu isagana maanta u soo tagin oo kor isku qaado laanu anaga uma baahan ayaga noo baahan anaga marka shalay aan u baahneen annaga biska hadalka aan furnay haddayna diideen annagana maanta waxaan ku fuleyna ma lahan marka horaha u socono annagana horaha u soceenaa ha aqalada wadaba u jeedaa way soo tashteen way soo hagaajiyeen marka ayaga soo tashteen ba annagana wacay waa u egtaa taas inay aqalada iyo foodadooda u egtaa taas marka foodadooda madankooda kula joogaan annagana waddanka la joogeynaa ninkii dhib qabanaa saa soo qeylnaa qaramaha midoobna waxba u jeedaan annaga badeena xog laguma qaadan karo ma fahad annaga iskala badeena haddii shalay miiska waa hadalka aan furnay ee nagu diideen maanta waxay noogu wacdaan waaba qaladba marka ninkii dhibaato hayso se u taalaay ayuu guriga dhibkooda la joogaan qaramada midoobay taalahaa annagana maba quseysabo laanu anaga shalay miiska waa hadalkaan furnay si islaamnimaan u furnay weyna diideen hadday diideenna anaga maanta waxaan ka qaban karnaa qaramaha midoobaha u tagaan anaga madaxweynaha waxaan ku inaan la gaarsii ereyga aan rabaa inuu hoos isku dhigin oo mar walba kor isku qaado madaxweynaheena madaxweyne qiimo leh oo sharaf leh ma fahantay badeena anaga iskale anaguna matalaa shacabkeenayaana shacabkiisiyaana ma fahantay haddee waxaa la rabaa madaxweyneheena wuxuu israa anaga raali aanan ka ahayn maadaama shacabka anaga aan nahay waxaan anaga raali aanan ka ahayn inuu isku dhawaaqin uu sameynin horta yani Itoobiya danta ay leedahay yani waa la fahmi karaa ma fahantay marka maadaama ayada daraadi yani ay diiday maantana yani sida ay qorshaha ay damacsan tahay oo shirkaas ay yani ay u doonayso inay Soomaaliya ay ka soo qayb gasho anigu waxaan baaq u diri lahaa dowladda Soomaaliya hadday doonayso badan Soomaaliya inaysan Itoobiya wax faragelin inay la yeerato haddaysan ay jecleen inay markay Soomaaliya yacni shirkaas ay ka qayb qaadato anigu kuma baaqi lahayn ma fahantay Itoobiya danta ay leedahay waa la yaqaana muhiimadeeda dhan waa badan ay u soo socotaa badana wax gorgortan iyo siyaasadeed iyo mid farsamaysan lala geli kara maba ahaba badda waa bad Soomaaliyeed cunuga haddii kadib uu dhalan doono ayaa iska leh waa dhaxal ma fahantay midda kale Itoobiya wax la soo dhabeystay maba ahaba hadda ka hor waagii markuu eritrea uu la wareegay yani ingiriiska ilaa yani 1902
مركو يعني قولها جود يا قرمة المدوبة وقوان وقصص صار إن يعني هذا يتو إلتريا عيشتو يعني هي مامل مثلا أو يعني وكيل كان غدا شعبك يا اسمه مامل خاصة لسا يتو بينا لو قلادي يعني عريمة هدبدا يا سياسة دا أود بحض الله سيئي مدة 8 سنة تاريخ يعني يعني ويقريسة كده مركي وقتي الجاري كسر البور يعني لحد اللبدي مشي لقرب يعني إنا يبلن كي كسر بحضه ويكبودي بل حتى واحد يسكت ده إذا إنا برلمان كي رتري أي بروبريسات ملك رتري يعني ما ملك هذا أي هوس كيسو مركي إثيوبيا واحد يعني هي لا شر لا يشتو أي واحد السود بيستو أنا ومننا ما بقى عندي لا واحد آمن كرمها واحد بلن كسر بيح كرنا ما واحد السود بيستنا معه مركي إثيوبيا حقو باقي لها أبي أحمد يعني ما ضحضوا ما ضحبينا ده وروحوا في هذا العام وحان اشتري إلهي بإذن سين ما أنت هلي ميسين ما فهمتي مركي إسكال سبرا إيه لها بطلع عن إلهي إذن كاركي الحمد لله الصومالي أنا بطبع إلهي سيي مركي إيه الصومالي إيه قاسك مشكور سن مركو حان إيه لها الصومالي وأجيد دين خيرات كينا يعني أن الله صدقتي بدل كي إذن يعني أن إسكو مشكول لهذان خيرات كينا يعدو بينو كمشكولة تاسا أنا وباقي لا أنا إتوبي هدي أنا إسومالي إن هوري إسكو برتين إتوبي إسومالي هذا وده هذا الأقصى هاي وعلى هذا لأن هذا وده الديدنة إثيوبيا تاريخ دلوقتي هو وقت هاي هذه أصلا ريال يدبر من هكذا نقطة تو أسكيل لنا أنا وحقو أنا ونويل أو إثيوبيا كتوكسين ملهن اللي بحيد أفريقيا سومالي وولو ذوجيا مركو عندي لا إثيوبيا وضن كان بدأ مهلي كرتيد هكوني جبنا ماشى أسكيت عندي لا هذه أوصى صعته وبيا الله يده هكو ما من أنا تين هنو إيمانين هذا نو ما تنو أسكيت قاعد عينه wax isxaanana ma jiraan gaana wa iska dhicinayna Soomaaliya waa la si qana Itoobiya yaan soo faragashan hanaga lexdoono anaga Soomaaliya hadaan nahay iska dhaaf een wadamadaan igad oo la isku dhaho oo maxaytood ee shir noo qabtaane caalamka xataa anaga hadii shir naga la qabto waa aadi kana meel aanaga ka xirana malahan laakiin anaga waxa u sheegayna Itoobiya soo nagu soo degdegin